kulan wanaagsan daawadayaal dhammaan tiimba ku soo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxa midowga Afrika oo madaxweynaha Ruushka u sheegay in Afrika ay dhibane u noqotay dagaalka Ukraine, iyadoo malaayiin qof oo Afrika ku nool ay gaajo soo food saari doonto haddii aanay helin galleyda ku xaniban dekedaha waddanka Ukraine. Xubnihii u dambeeyey ee guddiga doorashooyinka Somaliland oo maanta iscasilay: Ukraine iyo Ruushka oo guulo ka sheeganaya dagaalo qaraar oo ka socda bariga Ukraine, iyadoo duulaanka Ruushku uu galay maalintiisii boqolaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowno ee Somaliland, saddex xubnood oo ka tirsan guddigii doorashooyinka Somaliland ayaa maanta iscasilaadooda gudbiyey, iyadoo horena ay guddiga iskaga casileen saddex xubnood oo kale. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay inuu gebi ahaanba meesha isaga baxay guddigii doorashooyinka Somaliland. Tallaabada xigta arrintan iyo weliba waxa keenay iscasilaada waxaa faahfaahintooda inoo haya wariyaha iyaga Qadar Maxamed Cakule oo haatan qadka si toosa kaga jira magaalada Hargeysa. Qadar, haye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamuud Mascade. Sida aad sheegtay, guddiga doorashooyinka ee Somaliland toddoba xubnood ayay ka kooban yihiin. Saddex xubnood hore ayay isu casileen maanta, laakiin waxaa la xaqiijiyey in saddex xubnood oo kale oo xubnihii aan hore isu casilin ka midi ayaguna maanta u gudbiyeen qoraalkooda ama waraaqahooda iscasilaada madaxweynaha Somaliland. Haddaynu eegno xubnaha toddobada ah ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland, marka horeba waxay ka kala yimaadeen saddex meelood, ama marka si guud loo eego saddex dhinac bay ka soo baxaan. Waxaa xusid mudan inta aan halkaasi gaarin, Mascadow, khilaafkii guddiga doorashooyinka Somaliland ee ka dhex taagnaa oo horena u keenay inay iscasilaan xubno ka midi ayaa loo tirinayaa in xubnaha saddexda cusubina iyaguna khilaafka darti un, maadaama badidoodiiba iscasileen. Marka khilaafkani muddu soo jiitamayay u dhexeeyay guddiga doorashooyinka gudahooda, iyadoo horena madaxweynuhu sheegay inuu guddi u saaray xisbiyada mucaaridkiina, sida loog yahay ay guddidaasi madaxweynuhu saaray ku tilmaameen inaanay sharciga waafaqsanayn. Marka haddaba usoo noqono xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood. Waxay ka kala yimaadeen golaha guurtida ee Somaliland, xubnay soo xulaan, xisbiyada mucaaridkiina waxay soo xulaan iyaguna xubno ama laba xubnood, sidoo kale madaxweynaha ayaa isaguna saddex xubnood soo xulaan. Marka xubnaha maanta iscasilaya, haddaynu isdul taagno, xubin ka midi waa xubintii xisbiga mucaaridka wadan uu soo gudbiyey, hore u soo gudbiyey. Xubin ka midina waa xubin uu soo gudbiyey xubnihii madaxweynuhu soo gudbiyey. Xubinta saddexaadna waa xubin ka mid ah xubintii labadii xubnood ee golaha guurta ay soo gudbiyeen. Haddaba marka la eego halkay ka kala imanayaan waa sidee, maadaamaynu ognahay jawiga xisbiyada iyo xukuumadda u dhexeeya aanu wanaagsanayn oo wadahadallo aanu socon muran siyaasiina uu jiro, waxay noqonaysaa borosijarkay marayaan ama habkay soo marayaan. Marka horeba inay xubnuhu marka la soo magacaabo saddexda meelood ee guurtida madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka, kadibna madaxweynuhu uu qaado gudbiyo u gudbiyo golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna ay markaa guddi hoosaadka arrimaha shuruucda ay qaabilsan iyo arrimaha guduhu ay iyaguna eegaan, dabeetana ay gudbiyaan xubnaha u arkaan inay gudbayaan. Ugu dambeyna cod guud buu golaha wakiilada ee Somaliland u qaadayaa xubnaha toddobada, sida ay golaha wakiilada ku ansixiyaan, saasay ku noqdaan xubnahan guddiga doorashooyinku ay ka kooban yihiin sharci marka golaha wakiiladu ansixiyaan. Tani markaa waxay tilmaan u tahay mar kale in guddigii doorashooyinku ay meesha ka sii baxayaan toddobadii xubnood, hal xubin unbaa iminka ka joogta, laakiin lix baa iscasilay. Marka inta lagu soo xuli kariyo muddadana lama garan karo runtii, maadaama weli xisbiyada iyo xukuumaddu aanay heshiis ahayn, lama qiyaasi karo. Marka weli waa caqabad kale oo iyaduna iminka soo baxday oo xagga guddiga doorashooyinka iyaduna ka timid. Waa inaynu ognahay guddiga doorashooyinku waa furaha doorashooyinka, iyagaana dastuurka iyo sharcigu siinaya inay qabtaan. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule. Hargeysa inoo waramayay. Madaxa midowga Afrika ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ballan qaaday fududeynta dhoofinta qamadiga iyo galleyda ay sida weyn Afrika ugu baahan tahay ee ku xaniban dekedaha waddanka Ukraine. Madaxa midowga Afrika Macky Sall oo ah madaxweynaha waddanka Senegal ayaa magaalada Sochi jimcihii shalay waxa uu kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo u sheegay in Afrika ay dhibane u noqotay dagaalka waddanka Ukraine.
labada hoggaamiye ayaa ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka Afrika, gaar ahaan hakinta ku timid dhoofinta galleyda iyo sarreenka, taas oo keentay inay sare u kacaan qiimaha cuntada ee dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana taasi ay keentay in malaayiin qof oo Afrikaan ahi ay gaajo soo food saarto. Madaxweynaha Ruushka ayaa beeniyay in Moscow ay sortaagtay in dekedaha Ukraine laga dhoofiyo galleyda, waxa uuna sheegay in xalka ugu wanaagsan ee arrintan uu yahay in cunaqabataynta laga qaado waddanka Belarus, oo Ruushka xulufo ay yihiin si galleyda Ukraine halkaasi loogu daabulo lagana dhoofiyo. Dagaalka Ukraine ka hor, dalalka Afrika ayaa sanadkiiba ka soo dhoofsan jiray dalalka Ruushka Ukraine 30 milyan oo tan oo sarreen iyo galleya, hase ahaatee dagaalka ayaa yareeyey dhoofintii wax soo saarka beeraha ee Ukraine iyo Ruushka, iyo weliba qiimaha shidaalka oo isna cirka isku shareeray. Gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi Adesina ayaa walaaca ka muujiyey tallaabada ay dowladda Ruushku ku hor istaagtay maraakiibta ku sugan badda madow, kuwaasi oo siday malaayiin tan oo galley iyo sareena, kuwaasi oo ay u wadeen dalal kala duwan oo qaaradda Afrika. Duulaanka Ruushka ee waddanka Ukraine oo galay maalintiisii 400 ayaa haatan waxa ay dagaalo aad u culusi ka socdaan laba magaalo oo ku yaala bariga waddanka Ukraine. Labada dal ayaa kala sheeganaya in ay duulaankan amaba dagaalka haatan socda ay guulo ka gaareen. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay Jimcihii in ciidamada Ruushku ay ku guuleysteen inay difaacaan dadka rayidka ee ku sugan aagagga ay gooni ugoosadka maamulaan ee bariga Ukraine. Waxa intaasi ku darin ciidamada Ruushku ay xoreeyeen qaybo ka mid ah Ukraine. Shaqadani waa ay sii socon doontaa ilaa iyo inta laga gaarayo dhammaanba yoolalka howlgalka gaarka ah ee milatariga, ayuu yiri Peskov. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayay inay isku hareereeyaan magaalooyinka Severodonetsk iyo Lysychansk ee bariga waddanka Ukraine, laakiin madaxa Ukraine ee gobolka Luhansk, Sahri Gaidai, ayaa Jimcihii u sheegay telefishinka qaranka Ukraine in ay dib u qabsatay dhul ballaaran oo ku yaala Severodonetsk. Waxa uuna sheegay in ciidamada Ukraine ay dib ula wareegeen 120 dhulkii horey uu Ruushku u qabsaday. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa waxa uu maanta ku eedeeyey dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay waddanka Iran in ay ka dambeeyeen cadow shisheeye uu sheegay inay doonayaan inay afgambiyaan dowladda Islaamiga ee Iran. Khamenei waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulifadiisu ay Iran ku wadaan dagaal nafsi ah oo ay ku eedeynayaan burcad badeednimo ah in Iran ay qabsatay 2 markab oo laga leeyahay dalka Greek kadib markii Maraykanku uu la wareegay saliid ay lahayd Iran. Maanta rajada ugu muhiimsan ee cadowgu ka qabo in ay dalka dharbaaxo ku dhuftaan ay ku salaysan tahay bannaanbaxyada dadweynaha, ayuu yiri Khamenei isagoo ula jeeda mudaharaadyo muddo 7 ah socday oo ay dadku kaga soo horjeedeen dhisme bishii hore ku burburay magaalo ku taalla koonfurta galbeed ee Iran oo ay ku dhinteen 37 qof. Cadowga waa ay ka qaldantay sidii ay wax u qorsheynayeen, si lamid ah sidii kuwii horeba ay uga qaldantay, ayuu Ayatollah Ali Khamenei ku yiri khudbad TV-ga laga baahiyey uu ka jeediyey sanad guuradii 33-aad ee geeridii hogaamiyihii kacaanka Islaamiga Ayatollah Ruuxullah Khumeini, kaasi oo sanadkii 1997-kii la wareegay talada waddanka Iran. Maraykanka cunaqabateyno adag saaray Iran ayaa bishii Abriil la wareegay shixnad shidaal oo ay lahayd Iran, taasi oo saarnayd markab sitay calanka Iran, ayna qabteen ciidamada badda ee Greek Tehran oo tallaabadaasi ka argudanaysa, ayaa 27-kii bishii May waxa ay la wareegtay 2 markab oo laga leeyahay waddanka Greega. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, ciyaaryahankii hore ee kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Manchester United iyo weliba xulka qaranka Argentina Carlos Tevez ayaa waxa uu maanta sheegay inuu gabi ahaanba ciyaaraha kubadda cagta iskaga fariistay. Ciyaaryahankan 38 jirka ee u dhashay waddanka Argentina ayaa muddo 20 sanaa u ciyaarayay kooxo kala gedisan oo ka dhisan qaaradda Yurub iyo Latin America. Wiilkan ay soo barbaarisay kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors ayaa sanadkii lasoo dhaafay ciyaaraha kubadda cagta ugu dambeysay kadib markii aabihii uu geeriyooday,
waxaana bihi u dhintay xanuunka COVID-19. Ciyaaryahan Carlos Tevez ayaa waxa uu sheegay geerida bihi dabadeed in uu ka qalbi jabay ciyaarista kubadda cagta, taasina ay keentay in uu maanta shaaciyo ka fariisashada ciyaaraha kubadda cagta. Wagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade ku dhaafaya sida iyo nooli kulanta.